أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسو دوالا وراركي وقدن بي يدقالو دحيي عيدا مكاوة ترسان دولة فدراكا صوماليا أو جوفيسكا ديجي وراركا نغسو غاريا مقالة دوس مري بي حارون تمامول كغل مودقا ياشيغا يا إن وقور دويت كاقر حيد دقالو دحيي عيدا مكاوة ترسان كوة دولة فدراكا صوماليا عيدا مكاة ترسان كوة غرغر إيا عيدا كبوليسكا إلاليا حارون تا دقمدا إيا برا كنترول إيا كدو أيا دقال عروسكو دحمري kadi markii ay ciidamada gorgor ay ka hor yimaadeen howlgallo ay wadeen ciidamada booliska oo ka dhan ahaa maadooriyaha wararka ayaa intaas ku sii daraya in ciidamada dagaalka u dhaxeeyay in uu jiro qasaare dhaawacyo ah oo labada dhinac ay soo kala gaareen iyadoo askarta dhaawacooda la gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Duusmareeb dagaalka ayaa saameeyay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Duusmareeb iyada oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac ka muujiyeen dagaalkaani oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku soo hadayaa iskoorimaadkan dagaalka ee u dhaxeeya ciidamada gorgor iyo kuwa booliska xilli ay maalmihii dambe ciidamada gorgor ay wajahayeen eedeymo la xiriira qalqalgelinta amniga ee magaaladaasi ilaa ay hadda ma jirto wax warraayo ka soo baxay laamaha amaanka iyo maamulka Duusmareeb oo ku aadan dagaalka maanta dhexmaray ciidamada ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si sharci darro ah ciidamada gorgor halkaas ugu daldalay isla markaasina asiga oo garab siinaya madaxweynaha laba wajiilaha ah qorqor ee jeebka ugu jiro Farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa iminka degan dhinaca kale golaha musharaxiinta oo ku biiray shirka afisyoone iyo xubno caan ah oo aan tagin golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku biiray shirkii ka socday hoolka afisyoone waxaana ay aarahdooda ka dhiibteen sixidda qaladaadka doorashooyinka iyo waxay u arkaan sheekh shariif sheekh axmed oo guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta ah ayaa hormuud u ahaa musharaxiintii shirkaasi ka qayb galay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaana kulankaasi ku sugnaa iyadoo uu shirka guddoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble inkastoo xasan cali khayre iyo xasan sheekh maxamuud qayb ka ahayn xubnaha shirkaasi xaadiray ee musharaxiinta haddana waxaa la tilmaamayaa inay wakiil ahaan ka yihiin madasha oo dhan musharaxiinta ayaa soo jeediyey in ay doorashadu noqoto mid daahfuran si looga fogaado dagaal iyo buuq waddanka u horseeda dib u dhac xoogan dhinaca kale xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ku biiray wadahadallada ugu socda teendhada afisyoone shirka oo shalay soo bilowday ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale murannada xooggan ee hareeyay doorashooyinka ka socda dalka labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen taageerada iyo doorka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka gaar ahaan midda golaha shacabka soomaaliya sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare roble ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska roble warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku sii daraya in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ay ka go'an tahay sida uu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso sida midowga musharaxiinta bulshada rayidka ay haweenka iyo daneeyayaasha kale wadahadalladani ayaa sii soconaya waxaana sidoo kale ku biiraya qaybaha kala duwan ee bulshada xukuumadda soomaaliya oo iyadu garwadeen ka ah shirkani ayaa rajaynaysa inay guul ku soo dhammaadaan wadahadallada socda oo ku aadan xilli aad loogu baahnaa si kastaba xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aad u cakiran waxaana dadka soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaran waxaana dibadda ka jooga oo fila soomaaliya ku dhex jira madaxweynihii hore ee soomaaliya Doohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciil iyo calool xumo ayuuna la joogaa fila soomaaliya maadaama awoodi oo idil oo weli sii wato ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xafiiska madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo oo dejiyey naqshadii ra-iisul wasaare roble xilka looga qaadi lahaa iyada oo sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble ayaa haddana laga digayaa in xaaladdu meel xun gaarto roble oo guddi u xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan afgembi
dambigi dhicisoobay ayaa mar kale ra'iisul wasaare Roble wacad ku maray in maxkamad la tiigsan doono madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo saaxiibadiisii inqilaabka kala shaqeeyay xafiiska madaxweynaha waqti ka dhamaaday Farmaajo ayaa ku dhisa markaani qorsheynaya in golaha wadatashiga qaranku cadaadinayo in ay doortaan gudoomiye si halkaasi meesha looga saaro awoodda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Caliyara Cali Cali Jeeb ku jiray oo ah gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa qoraal uu soo geliyay bartiisa waxa uu ku sheegay in shirkaasi gudoomiye lagu doorto waxa uu yiri waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo dooda ku qotonta in madasha wadatashiga ay iska dhex doortaan gudoomiyaha madasha maadaama uu ra'iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Roble ku fashilmay qabsoomidda doorashada ku tagrifalka awooddii madasha kala diristii guddigii khilaafaadka iyo kii doorashooyinka u soo jeestay ganacsiga iyo faa'iido ka samaysiga doorashooyinka iyo amniga taas oo ay u sii dheertahay inuu luquntiisa kursigiisa lagu muransan yahay kuna eedaysan yahay dhac hanti guud gaar ahaan dhulka ciidanka booliiska iyo ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku kala yaala degmooyinka Waaberi iyo Cabdicasiis madaxweyne lafta gareen wuxuu u qalmaa inuu madasha hoggaamiyo marka la fiiriyo waayo aragnimadiisa inuu yahay maamulka yaallaan kuraasta ugu badan ee Soomaaliya iyo inuu haysto codad ku filan oo afar maamul ah taasoo macnaheeda tahay in madasha wadatashiga qaran oo shirkooda ka furmay xamar in gudoomiye laga dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen meeshaasna awooddi waxay nabad ii nolo sheegaysaa in Roble ku fashilmay hoggaaminta doorashooyinka sidaasna golaha ay ku boorinayaan in boobka Roble qof kale hoggaamiya iska dhex doortaan taas waa hadday macquul tahay si kastaba ha ahaatee Roble waxaa taageersan madoobe iyo dani dhinaca kale waare oo Roble siiyey talo la xiriirta wasiirada iyo madaxda maamul goboleedyada raacsan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo wareysi cusub bixiyey ayaa mar kale weerar afka ay ku qaaday madaxweynihii hore Farmaajo isagoo sidoo kale ka hadlay xiisadda haatan taagan waare oo wareysi siiyey ha noolaato ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in sidii uu rabay uu ka yeelanayo dastuurka kuna tumanayo shuruucda dalka u taala dastuurku wuu cad yahay madaxweynaha ilaa inta madaxweyne kale laga dooranayo xafiiska ayuu sii joogayaa meel ay dastuurka uga taallo ma jirto haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamaanka ayaa ansixiyey ma jirto qof waliba rabitaankiisa ayuu wax u fasirtay ayuu yidhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid khatar ah islamarkaasina uu qofka mas-uulka ahi ku karaamatirayo dadkiisa sida uu hadalka u dhigay Farmaajo waxa uu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor karaamatiro waxa uu biyaha iyo korontadii ka goostay gudoomiye hore baarlamaanka Master Mursal waxa uu lug ku qasbay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble Farmaajo in uu fillada ka baxo iyo in uu ku jiro wax micno ah ma lahan ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynihii hore Hirshabeelle Dr. Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa farin u diray ra'iisul wasaare Roble wuxuuna uga digay inuu mar kale gacanta u geliyo talada sidoo kalena uu aqbalo wada hadallada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha u dhadhow Farmaajo waxa aan leeyahay ra'iisul wasaare Roble talada gacantaada ku jirto mar kale ha iska saarin wasiirada iyo madaxweyne goboleedyada u dhow madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wada hadal lama dhaho ee waa hoosaasin waana tii badda ku gelisay tookadii hore ayuu hadalkiisa sii raaciyey Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashooyinka taasi oo ka sii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeyo madaxweynihii hore dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.